Mudane Maxamed Aadan Suldaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan ee gobolka Awdo oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta ugu waramayay xarunta xisbiga wadan uu ku leeyahay magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay wadahadallada dowladaha Soomaaliya iyo Soomaaliland ku dhex maray dalka Jabuuti. Waxaana uu sheegay in shirkaasi la idhaahdo Soomaaliland. Soomaaliland maalintii dastuurka la furay ee la yiri Soomaaliland meel kastay tagi kartaa boqolkiiba konton baa tagi kontaka kale in lacag lagu bedelay aanu bishii shanaad kale oran sheegay. Waxaa si nasiib darro ah nin madaxa ama dad madaxa oo intay shirka qayb galeen wixii ay soo yiraahdeen sheegi waayay oo dawladdii waddankayga ay ku shireen ay saacinayso doorto waa nasiib darro. Soomaaliyu waxay ku maamadaa sagaar xaar muuqan bay xaar muuqan duulay aasaastaa. Xukuumadda maanta joogta ay way la kuftay wixii loo doortay. Waxaan la yaabanahay dadka tagaya wada hadallada. Madaxweynahani maanta wuxuu u dhaartay inay Soomaaliland muqaddas tahay dastuurkan ay ku qoran tahay. Madaxweynaha uu la shirayna wuxuu u dhaartay midnimo Soomaaliyeed. Waxa ay ka shirayaan soo in la fahmo ma haddii labada mid baa tanaasulay. Labada mid baa tanaasulay. Tanaasulkuna wuxuu u dhow yahay ninka waraaqaha laga soo daba saaray wixii noo sheegay waxa ka duwan. Wafdiga laga soo daba saaray waraaqaha ee waxay ay noo sheegaan wax ka duwan la sheegayo ayuu tanaasulku u dhow yahay. shacabiga Soomaaliland waxaan leeyahay waa hadal baadegini horta wuxuu fiirsada aad iyo aad wuxuu fiirsada waqti xasaasi ah la marayaa. Xukuumaddu waa in la kuftay aad bay u kuftay. Dadkuna waxa ay ku asqaysiisay bilowgiiba qaranimada markii duminaysay qabyaalad bay keentay. Qabyaalad baa lagu soo dhaweynayay madaxweynaha ee dhanbaal iyo fariin uu siduu shacabka Soomaaliland u siday oo ka farxinayay ma jirin. Rais Soomaaliland waxaan leeyahay waaritaa qabyaaladda iska daysaan kuwani isku taagii waa la kufteene Sheekh Cali Jawar Kaale. Dib aynu wax u dhisanayn Sheekh Cali Jawar Kaale xukuumadiina hoggaaminaysay waa la kuftay. Qaranimadii bay la kuftay, calankii bay la kuftay, meeqaamkii Soomaaliland bay la kuftay, waxay la kuftay cadaaladii bay la kuftay, dhammaan wax la wixii baahiyay dalka yaalibi la kuftay. Waxaan leeyahay anigoo ah gudoomiyaha xisbiga wadaniga gobolka Awdal warboor umays uu keenay mar labaad aynu ka tashanno haddii xamr la tagayayo haddii yaman la tagayaba. Dhinaca kalena gudoomiyaha xisbiga wadan ee gobolka Awdal wuxuu madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay in la sii daayo labo muwaadin oo kasoo jeeda gobolka Awdal kaasoo uu sheegay inay ka dhammaatay xukunkii ay ku riday maxkamad welin ay ku xidhay yihiin xabsiyada magaalada Hargeysa. Cabdirsaaq Cumar Nacada Uliyo, Telefishanka Codka Bariga Afrika, Boorama.